وزارد المعلم تيه تمرت الشمالي لان ايا ماان تدق راشن يبيه سوكو جراسو غارسييي دادكا يبارو ساميييي ان ايكون والقبل كسرار ديق دان يسوكو جيتر راشن كي يبيه ايا وحاكا فايدة سنطونا إلا كون يليح بقول وقويس وكم يدادكا يبارو ساميييي ان ايكون والديقا مدى قبل كسرار ديق دان ايا وحا سور ديبي شركة دلغو ملعابو جين الانرجي وكم يدا شركة دا اكوها ولان سامين تشيدا الكلقو دا الشمالي لان وحانا وغوران براشن كان يبيه ان يقيبا كالدوان ايكا كوبان يهين الشرحات دي رادك بحيي وزير وزارد معانا تمرت السمالي لان حسين عبد الدعالي اسمها قودة وسارد داسي انا هذا لو ديك انا ارقشك ويستاء وحن كوي بعدين عوش انا كنت وزيركو قول الدال فرابضل ايو لدحك الان شرائق وزيركو يهي هو اي كمت هاي الشرطة وجنال انرجي وعوش اي ماليه اي فرطية كقبان ايه اللي قود مانيو ايه اللي قود باباي ايه اللي قود حراضي أرنتا درت وهي كسوة جوابين تنا ديك توشين أي وصو وكيشن وزيركا وحكى له سيولا حسود مدن نكا آدم بري كما واحدة إبراهيم شركة بولا وحكو داخذي راشن كوني اللح بولا قويسة وصرار لغو تاقدي انتا وصوتري إيا اللحدن بوضي يبيا هل كمان تا وحنون نمي إنا نماري كمان تا إيا اللب برور ديغنو إذا لا حالاتك عدد دجاجك كسرية هاي وحي مالك ما تان زينة وبيك تشين سلا لو شيء حاول بدن بامكان هل كان مالك ما تا رنتن بعدي أبراه بحسن قبل لا بدن كوب بحسن جور مدوين أيوه باهن تهاي يدو تهال قد يوليو شركة الجنالي أفر شركة ده سبع شركة ده كل ده كده جنب الله أفر تا شركة ده أرتش بالله ما نوقري تلفنان ودري marka runtii waxa weeye maanta socdaalkaan idin ku nimi waxa weeye inaannu marka ugu horeysa in yaro dhig joojin idin keeno deegaankan waxa wariyad ku xeeran iyo deegaanka balla araale ku xeeran labada meelood ayaanu dhigayna raashin dan oo ku filan 1600 qoys iyo ila 6dan booydood oo biya ayaan ku qaybinayna deegaanka bal iyo timir dhuleeray sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saraar Ali Maxamed Faarax maayirka degmada Wareedaad Cabdiqani Sarabaan Gaas gudoomiyaha deegaanka Balli Araale odayaal iyo waxgarad ayaa wasaaradda maalinta tamarta Soomaaliland iyo shirkada General Energy uga mahadnaqay deeqdan ballaaran ay soo gaarsiiyeen dadka yabaaruhu halka 20 dirood oo loo kala dirayo kaamanka miyiga iyo raashin iyo shirku sidii aad iyo aadna wada hadlayna abaaqna waxaanu u diraynaa dadka Islaamka dhamaantood waxaa jirta Soomaaliland aad iyo aad ugu weyn hawlaha sidoo isugu hawlay sidii wax uga qaban lahaa baahida taagan hadheer taala iyo cid kasto kama qayb qaadatayba ilaalinta ka qayb qaadatay saaxiib ka siiyo gudoomiyaha wasiirka maalintii tamarta Xuseen Cabdi Dacaale iyo shirkadda Generalji oo dhamaantood maanta booqashada ugu yimi iyagoo ka jawaabaya baaqi ka baxay abaarta ka jirta Saraar runtii meesha waxa ka jirta abaar baahsan oo baan inuu muuqashay telefishinada wixii gurmad ka geysanaya abaarahaaba aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay jasaaka loo khayr dulkana waxaan leenahay waa wax ka jirta abaar kulul waxa la cid wax ka qayb qaadan kartaa inay ka qayb qaadataa baan leenahay iga Soomaaliland waxaan leenahay warde ku deeyay wasiirka bacad iyo tabarta baan leenahay ku deeyda xisbiyada mucaaradkaana waxaan leenahay idinku de marka dadka la soo doojay cod soo doontaa leenahay waa wasiirki koowaad ee aan soo gaarsiiyay haddaan ulaahay heer saraareed baahidayda wax soo eega iyo yar warka karaa la gudoonay waan u mahadcelinaynaa wasiirka iyo shirkadaba idinkana waan idin mahadcelinaynaa hore waxaan ugu gudoonay 800 oo qoys iminka waxaan ugu gudoobaynaa balla araale iyo eeriyada ku xeeran 800 oo qoys inta ay in leeg insha Allah bidbillahi kariim waxaan ku dardaarmayaa inay si wanaagsan loo qaybiyo meesha ugu daran iyo meesha ugu liidata sida ay u sheegayna u qaasho in loo eego laakiin maanta waxa weeye wasiirku maanta iyo shirkaduba aad baan ugu mahadcelinaya gobol ahaan waa wasiirka qulay ay soo taagay shirkada kaliye ajiibtay baaqayagii badnaa ee direyni Salabaan Elmiseed Salabaan Kiko wararka fogaan aragga horta Star TV aynaba